الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليمًا كثيرًا. أما بعد، معاشر الأحبة، وعن سودر دار منا عبسي الإلهي عبسي الإلهي مركان نحن وعن سودر دار منا وحان كودنا وحي إلهينا فاري إن أنقاذنا إن تنودنا وحي ربنا غرّي بينا أي نكفّق أنه إن تنودنا وحي إلهينا فاري وحنا وعبادة ذي سقاركا وحنا وحي الله حريران لبضي تشمعيه رار إن تنكهد الله الدنيا ذي كسبكية معيشة ذي كل الناس يهدو أي نبي عليه الصلاة والسلام waagu haduu bariya dadku waa la wada yaacay oo waa la kalaha ama waa la jarmada fabaa'u nafsah naftiisu suuqa geynayaa iyo beecinayaa qof waliba fa mu'tiquha aw mubiquha qofna naftiisna sanar buu ka soo xareynayaa iyo xareynayaa oo wax khayr iyo wanaag buu ku kalehinaya diyadiis duyadiisi aad duyadiisi aakhiradiisa qofna naftiisi buu halaagayaa iyo wax buu ku kalahayaa sidaan baa la ahaan doona انت الهي دونا سبحانه وتعالى وحينو كسو هاد ليني داتكو حمالك اي حول حلال ان لشقيست حول حلاش اتشقيسان ايسو الدون كانين اتكو انتفاعدو آخرنا اتكو انتفاعدو اجر كهشو ادو يدا اديك اي اهل كاقية دات كاقبا ان اتباهدو دات دابوشو ومدى قود اسلام كي انت باهان اي خير كان اذو حتارتو waxaa ka mid ah waxyaabaha xoolaha xalaasha ka dhiga qofkuna kasabka ku badbaado xuquuqda iyo hantida iyo xoolaha dadku leeyihiin in la ilaaliyo. Dunida ganacsi baan ku wada jirnaa ama waa shaqaynaysaa, dad iyo asxaab iyo saaxiib iyo qaraabaa la yahay, daris iyo aqoon baa la yahay, dadka xuquuq baa dhexmari, waxbaa la kala gadan, waxbaa lagu shirkoobi, waxbaa la kala deynsan, waxbaa laysu la kala caariyeysan, ammaanaad baa laysu dhiiban. Intaba waa xuquuq dad leeyahayoo qaybna adiga xaggaaga soo jirta, qaybna adigu aad dad ku leedahay. Soo darteed dadka haddaad waraysato ama shirkadaha aad waraysato, mid waliba markay xisaabta xirayaan, daynna waa ka maqan tahay, daynna waa lagu leeyahay. Inba ammaano isaga u haysa in badan oo dadka ka mid a, isna inba ammaano u hayaa, inbaa dayn ku leeyahay, inbuu dayn ku leeyahay. Noloshu xuquuqdaa la isweydaarsanayo ee la macaamilayo waxaa laga doonayaa dadka muslimka oo alla kacabsigii ka mid a in xuquuqda iyo dadkii lahaa la ilaaliyo, in la gudo, in dadkii lahaa loo xafido. Shariicadeennu marka hor dhaca koowaad xaqa gudashadiisa intaan laba gaarin in la xifdiyo saanay xuquuqdu u lumin ayay ina amartay. Saddex bay ina amartay inaan samayno. Saddexdii Soomaali haddaan nahay, saddexdaba waan dayacnaa. Maalin kastana waan isqabqabsannaay oo qoortaan isugu jiraa, nuxurkuna waxay noqotaa ha i dhaarto ha i dhaarto. Qofkan waxaan u sheeganaya wax caddayna ma laha, kan waxaa lagu sheeganaya wax caddayna ma laha. Kulluhu waa hadal iyo kalaam, kanna waa beenti iyo waa beenti weeye. Sharikada waaweyn oo raad la raacaan lahayn baad arkaysaa. Ilaahay muxuu ina amray? Horta nimayo wax qora, xuquuqda ha la qoro. Naftan way dhiman, waqti dheer baa ka soo wareegi, way halmaami. Naf iyo shaydaan baa duufsan oo wax isdaba mari bay dhihi. Kii dhintay xaqii uu lahaa iyo kii lagu lahaa maxaa reebaya? Qoraal baa reeba, qoraal markhaatile baa reeba. Kii halmaamay maxaa xasuusiya? qoraalka yaalle qalinkiisii ama gacantiisii saxiixday baa xasuusiya. Waxaad halmaantay markii qoraalkaaga la keeno, hadalku waa dhammaaday. Adoo dhintay markii qoraalladii la keeno, waa dhammaaday. Xuquuqdaad leedahay ee ta lagugu leeyahay. Waxaa saddexaad oo layna labaad oo layna faray, war markhaati u yaala. Adaa iska qortay aan lagu dhihin. Qoraalka dad markhaati ah oo warkooda la qaadan kara ha lagu daro. Haddaan qoraal la kari karinna ama aadan ka gaarinna dad markhaati ah, xuquuqda ha loo sameeyo.
waxaad isku qabataan hadhow qowlkoodu idin kala gooyo. Intaa waxaa dheer, haddaad awoodaan oo idaan safar ahayn, rahan iyo damaanad kala qaata. Xoolada inaan kaa qaaday, waxbaan kaa hayaa kaa qaatay, damaanad caddayn u noqoto xaq inaad iga haysay. Haddaan kaa waayana iyada aan ka goosto damaanad dhiga. Intaba aayaadka xuquuqda duyuunta laysku leeyahay ee fii suurati albaqara qaybteeda dambe labada aayadood baa lagu sheegay. Yaa ayuha aladiina aamanuu, war dadkiinan ilaahay rumeeyayow, xuquuq waa laga hadlayaa, dhaqaale iyo dayn, bilowgana iimaan baa lagu bilaabay. War dadkiina ilaahay rumeeyayow, idaa tadaayantum bidaynin, dayn iyo xuquuq haddaad kala qaadanaysaan, faktubuuhu, qora, qalin ku diiwaangeliya. Qofka qoraya waa qof tilmaantee leh. Walyaktub baynakum kaatibun bilcadli, qof ay qoraalna yaqaana, isagana aaminuhu wuxuu qoraya, aan isdaba marinaynin waxa saxda ee loo sheega qora, haydin qoro. Qofka markuu qoraya yaa u yeedhinaya, waxaa laga rabaa afka in laga maqlo qofkii lagu lahaa. Wayumli liladii calayhi alxaqu walyattaqi illaha rabba, markhaatiga joogaay waxay rabaan inay afkaaga ka maqlaan waxa la qorayo. Qof kalaa noo sheegay, maana idiin sheegay, hadhow looma baahna. Afkaaga markaad ka qirato, qalinka diiwaankana la geliyo, markhaatina loo yeelo, shaydaankii xataa ku yimaadee inkiroo dafirku yidhaahda, waxaad ii waraysaa aabaynin, afkaagaa laga maqlay, waraaq bay ku qoran tahay, markhaatina way leedahay. Adun baa ceeboobiye, xaqan meelaad uga gilgilata ma laha, xataa waswaaskii shaydaanku kaa xijaabi adigoo noolba. Waxaa la yidhi qofkii ha yeeriyo, ilaahayna ha ka cabsado markuu yeerinayo. Markii sidaa loo qoro, wixii markhaatiga ahaana waa ashhaduu idaa tabaayactu, dad wax kala gabanaysaan markhaati u yeela. Qofka waxaa laga yaabaa wax ceeblabuu kaa gatay oo khaldan, ama isagaaba hadhow raba markii uu ka dhambaysta ama isbedelay wixii way khaldanaayeen beena inuu ku yidhaahdu rabaa, caddayn ha loo sameeyo. Xuquuq dhexdhexa martay, hadhow isqabqabad baa iman doona. Rahan ha la kala qaato, wa in kuntum calaa safarin walam tajiduu kaatiban farihaanun maqbuuda, rahan la kala gudoomay ood xaqaagii ka goosata meel dhigo. Hadhow maxaa isu xagxaganaysaan? Qof aad ixsaan u samaysay oo aad dayn siisay, hadhow intaas dagaali lahaydeen abaalkii kaa buri lahaa, intaad ha hadashana ajirkiina waayi lahayd, isagiina xoolihiina waayi lahayd. Marku horeo soo ma rabtid adee rahankan dhawaan ku siina, waxaan hadhow ka goosta xaqaygii baan rabaa. Hadhow inaas xagan iyo xumaasho maxaan ma doonayo. Laakiin qof aad xoolo siin, hadda waxa yaalla ixsaan baad u samayn, aakhirkana aakhariya adduuntoona labadaba waad khasaari. Xoolihii buu kugu inkiri, waad hadli ixsaan baan u sameeya, mana sheegad baad bilaabi. Khayr khayr lagu mana sheegtay ajirkiisii waa buray, xoolihiina ma haysid, isagii abaalka aad ku lahaydeed wax u tartay, maalinu haddaad ka gudan lahaydna islaysu collowde, isagii waa collowdeen, xoolihiina ma haysid, ajir aakharana ma haysid. Waxaasoo dhan waxaa sababa aadaabtii sharciga lagu sugaye caddayntii la raacin baa sababa. Marka koowaad, xuquuqda qaababka iyo wixii lamid ah loo xifdiyo. Marka labaad, markay xuquuq xaggaaga soo marayso, qofkay xaggiisa martay, waxaa laga doonayaa inuu ilaahay ka cabsado, xaqan uu qaadaya bilowgaba ku talagalo inuu bixiyo xuquuqda dadka. Dadku waa laba, qof xoolahan wuu u baahdaa, xaqanna inuu kaa qaato wuu u baahanayaa, isagoo jeclaan lahaa inuusan qaadan. Markuu qaatay kadibna culays iyo walwal iyo xanuun bay xoolaha iyo xuquuqda dadku ku hayaan. Kuwana inuu qaado unbuu rabaaye soo celi qorshahaba uguma jirto. Bashuu ganacsi buu keenayaa, waxaasaa laga faa'iidi buu leeyahay, waxa dhexba kama jiraan inuu xoogay qaaduu rabaa, bal gacantiisa u geli waayo. Xoolo kasta hadduu helo, maal kasta soo maro, bannaanka taagan yihiin dadkii xuquuqda lahaa, shilin bixin maayo, muluq muluq iyo wareeg buu ka bixi. Wuu qaadi yaqaanaa, laakiin sida loo bixiya ma yaqaan. Inuu qaado wuu ka shaqeeyaa, laakiin kama shaqeeyo, kuma walwalo siduu bixin lahaa. Labadaa qolo ila nabigu sheegay sallallahu alayhi wasallam, wuxuu yidhi qofkii daqaada xuquuq dad qaata isagoo doonaya inuu bixiyo jecel, ilaahay baa ka bixinaya.
qofkii qaata isagoon doonayn ba inuu bixiyo ku talagelinna ilaahay baa ku dilaya, ilaahay baa ka bixinaya. Laba labadaba way noqon kartaa, in adduunyada ilaahay kuu furo, waxaad ku bixin lahaydna kuu sahlo kuu fududeeyo, xaqiina iska guddo qoortaadiina beri noqoto, iyo inaad sidaad awoodiiba weydo halkii aakhara ajir lagaa qaadan lahaa ama dembi lagu saari lahaa dadkii wax ka fiican ilaahay siiyo kaa raalligeliyo, adigana dembigan aan lagu saarin ajirkaagiina kuu badbaado, niyadaadii saadiq ahayd ee wanaagsanayd iyo qalbigaagii nadiiftaha abaalka aad ku mudato, labadaba inaad labadaa mid inaad ku mudato wey, waa ballanqaad ilaahay calaa lisaani rasuulihi ku ballanqaaday. qofka kale soomaaha in xoolihii barakada laga qaado ay dhici karto intay khasaaraan oosan intifaacsan, xuquuqdii dadkana farqaha la wada haysto waa lagu dhegan yahay, wixiina waa dhaafeen. markii hore niyad xumadii baa loo qabtay, xoolihii baa baraka la-aan ku noqday, aakhirana ama ajirkiisi iyo salaadihiisaa qayb la siin ama dembigoodaa qayb lasoo qaadiyo dusha laga saari oo isnaar ku mudan. labadaas middoora adigu xuquuqda dadka iyo adduunyada maalmo kooban baad noolaane, ahow qofka muuminka ee muslimka ee niyadda wanaagsan ee ka maarma xuquuqa inay dushiisa fuusho, hadduu ka maarmi waayana ay xanuun iyo walwal ku hayso, ku taabo oo ku ducaysta inuu xuquuqdaa gudo oo dadkii siiyo, ilaahayna weydiistay inuu ugu kaalmeeyo gudashada xuquuqda iyo deymaha dadka. haddii aad saa yeeli weydo waama adoo hayaba dadkii aad warwareejisood muruq muruq samayso. marka koowaad nabigu wuxuu ku tilmaamay dulmi weeye, marka labaad caydaad iyo wax ka sheegaagu waa xalaal, marka saddexaad ciqaab iyo garaac baad mudan tahay adduunka intaan aakharaba la gaarin. mar wuxuu yidhi matlu laqaniyi dulmun, ninka waxaystee meermeerinaya dadka xaqa kuleh wuxuu wadaayo waa dulmi iyo gardarro. gardarrana muslimkuna ninkan la dulminaya garab buu ka mudan yahay ilaahay agtiisana dulmigu dulumaad mugdiyo badan weeye qiyaamada. intaa waxaa dheer in nabigu yihi lan yulwaajidi yuxillu cirdahu wa cuquubata, qofka isagoo haysta wixii dadkii xaqa ku lahaa meermeerinayay warwareejinayay, yuxillu cirdahu sharaftiisa bay bannaysaa oo xalaal ka dhigtaa, in meel walba lala istaaga khaa'in weeye, tuug weeye, masuq maasuq weeye, run ma yaqaano, xaq ma gudo, iska ilaaliya, ha ku darsanina bahal waraabo weeye in la yidhaahdo run ma yaqaane, waxaasoo dhan golo gaara iyo fagaaro iyo idaacad iyo internetba in lagu yidhaahdaa bannaan. yuxillu cirdahu waay, wuxuu kaloo bannaynayaa waa cuquubatahu, maamul iyo dowlad hadday jirto in la xidho oo la ganaaxo oo la garaaco, xoogna xuquuqda lagaga qaadaa bannaan, iyadoo xuquuqdii laga qaadayo waa la ganaaxi karaa. intii dan loo arkay isagiyo dadka la midka ah inay ku qaadanayaan loo arko, intii in leeg ama labanlaabkeedba lagu ganaaxi karaa. nabigu sallallahu calayhi wasallam kuwa zakada diida iyagoo xoolihii haya, faina aakhiduha wa shatra maali, zakadiina waa ka qaadaynaa, xoolaha nuskoodna ganaax baan uga qaadaynaa. saan qof dambe oo ku noqda loo arag, ninkii beerta soo maray ee gaajaysnaa waxaa loo ogolaaday beerta inuu galo oo calooshiisa wax ka cuna hadday baahihayso, hadduu faraq iyo jeebka iyo bac ku rito waxaa layidhi waa qaraamatu mithlayhi, iyadii waa laga soo qaadi, laban laabkeedo ganaaxana waa la saari, afkagaa lagu baneeyo baahiyee boorsada iyo ku guro bacda ayaa ku yidhi. kanna waa dulmigii oo kale wa cuquubatahu, in la ganaaxaa bannaan oo in la garaacaa bannaan oo in la xiraa bannaan, xoogna xoolihii lagaga qaado. intaa muxuu ku mutay dulmiga uu samaynayo iyo xaqii dadka oo uu la warwareegayo. intaa maxay intaasoo culaysa ninka loo saarayaa, dadku way isu baahan yihiin, qof keligii wixiisu ku filan yahay ma jiro. haddaan waxa saas oo kaleeta ee jiran ee cudurka qaba ummadda laga qaban, qof qof wax daymiya la heli maayo, qof qof wax ku aaminana la heli maayo. in cashir lama ilaawaana uu qaato qofkii qaanuunkaa jebiyaay, ummadda wada noolaanshaheeda iyo waxistarkeeda bay laf dhabar iyo badbaado u tahay. saasaa loo kululeynayaa xuquuqda dadka. saas darteed waa inaan xuquuqda dadka ilaalinaa,
وقف والبا انو كول ولا وخي حقوق يدين لو ليهي او كبقا انو لا دنتو وانو كدالا فرصده او هريسه هلا انو بخيو وهلكيسا دد عمرده شان جير تاغان سنهدكي حج والبنا تاغان دقي حقوق ديمها كل اهانا ما دريقه ولا تاغان يهن يدا يريد تاغان يهن دينته يدي نسي او وقتي يدين لا غاري مو عمره كدونيا قال انه حيلين عمره لما اوغلا وحج لغوما اوغلا وسفر لغوما اوغلا هدي ددكي حقوقده كولها وقتي يدين لا جوغو يغينا نسي كليهن تنا كهريس عمرادان عمريسنا خرا لغو عقاب مايو تن لكن وا دنبابي وا لغو عقاب حقوقده ددك حق ددك هل لغوت ما معنيهدو عمريان لا ادي نكي لبدا وكري كره الحمد لله لكن من كان لبدا بي سو كيري كره حتى فقهاء انه وحي بدنين زكدي واجب كاهي وحي دينته كبلن با لا ايغين زك غارين كلي وحي دينته كو ادن xoolaha inaad haysaba ma aha zaka laga waydiyo waa dadkii kugu lahayn inaad siisay xuquuqdooda inaad haysaba ma ahayn in xeradaada ku jirto waa ma ahayn maxaad xoolaha uga dhigan xoolahan dadkii kugu lahay u baahan ba dariiq iyo banaanka wada taagan iyaga si wixii ku soo haray baad leedahay zaka hadii gaadhay ka bixi hadiina gaarina zaka lagu ma laha xuquuqda dadka aynu bixino xuquuqda dadka lagu dadaalo abaadki iyo qayladii way isqabatay قفل الديمية لقران لايا هذا وحي مرأينا إن قفك الدين ويديستا ليرا هذا وحا ديقوه دي كرتما هاني دين لقاتي مبصو نقطوا قف حقوق لغو ياشينا لقامي هلابا بقان سألايا أني إذنكم وحاين وذان نقانا إن تاسو قف وحوالا حيسات دب بذون حقوق كلنا هريرات تبينينو تاغيين إن اي بحيان نكوذن بيرميريا قف كستو انت من بدر وين غميدا نيوال بعضو ميل فريستو طب بدر او يا قانون ليس يا قرال غرين كرا واحد كا غران كرتا ارينتا سي وي باداتاي كاين بدر وين غميدا دد بدر نو عاس ميد ولبا يقان هاوشا مصيبه واي باداتاي ورنما يو رزق حلال هينو نوقدو وخولان يا كسب كان دويدا ان كو جيرينا قرا عذاب او غلينه حقوق دد كان الىلين نغدنو اللهم انا نسالك الهدى والتقى والعفاف والغنى اللهم الهمنا رشدنا واعذنا من شرور انفسنا اللهم آت نفوسنا تقواها اللهم زكيها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك ومن النار ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم.